دام حكيها وكهر لي برلمان كجبلان قيبتي هردعة هيد أما جوجل دقة هيد وحان سكوبان وقدري قضى بضى تستور كا وحكى بدل كاي جودو كصوصا مايين innaga oo xeerineyna innaga oo muxuu aha raacayna waxyaabaha aan xuquuqiyadka iyo masuuliyadka u leenahay aan si guud qodobada wax laga bedelay waa lix qodob ee lifaaqyadii uu baarlamaanka Jubaland sameeyayna waa lagu soo daray waxa kale oo مادام تصور كأن الجمهورية الفدرالية الصومالية هي تصور كاستيتيادة والدولة الحبرة كدولة الفدرالية إن ليس وافقية مبدئيا أي تهاي وحا قضبة ليس سوى وافقية تصور كفدرالية سأسويت سيدا وقضى قضبة صدنية كوبات وتصور كجبلان وكهلا يا أودها هي مسؤوليات كبرلمان كدولة جبلات كجبلان تصور كان وحاجة عطسية وحال كتشري حرف الرومان اللي يراه حرفه الرومان كله ليه كتشري وان بدل لي ما كهال أري وهذا الرومان كي كهال ليا كتشري هالك أري وحشية جيا كليه إن رومان كي لقى جوري ومال كستو حرف رومان ها رومان كوا أي هذا الله با أي هذا نص ده أي ساسو كلا يسرع سين وحن كوب بدل لي ترى أما بعد تاجا سأسوي الحرف الرومان كمان بدلي، and سيدا وقبل ما كان قلب كسودانية كوبات، وعضينا يا أودها هي مسؤوليات كبرلمان كدولة جولة كشبلان، حرف كيس كل كان كي هرفاء أي الرومان وان، وعضينا يا إم برلمان كشبلان، ليه هي أود ديبو إيجستا أنصحنتا وحك بدل ك ديد ماذا ترترست شرع قبيو أه iyo mid jirayba ee dastuurka dawlad goboleedka Jubaland laba sida uu qabo qodobka shanaad waxaan u jeedaa 9 iyo shanaad oo si toos ah uga hadlayo wax ka bedelka dastuurka wax ku darista iyo ansixinta dastuurka wuxuu qodobka 9 iyo shanaad awood u siinaya baarlamaanka dawlad goboleedka Jubaland ama baarlamaanka dawladda Jubaland meel marinta lifaaqyada dastuurka lifaaqyada cusub ee maanta wadno iyo lifaaqyadii hore ee baarlamaanka Jubaland la soo ansixiyay inay labaduba ka mid noqon doonaan dastuurkeena soo socda saas ogeyd maanta oo taariikhdu tahay 2 Luulyo 2024 baarlamaanka Jubaland wuxuu u fadhiyaa ansixinta qodobada lagu sameeyay dib u eegista sasaweed waxaan akhrin doonaa hadda qodobada lixda ee sheegay in wax bedel lagu sameeyay waxa kale oo iga weesiisa waxaan bedelay meel kasto ahay dawlad goboleedka Jubaland dastuurkeena federaalka iyo ka state kaba laba siiqo dhigayay mar wuxuu dhahayay dawlad goboleedka Jubaland marna wuxuu dhigayay dawladda xubinta ka dawladda federaalka waxaan raacnay dawladda xubinta ka dawladda federaalka saas awgeed waxaan tooray dawlad goboleed erayga goboleed marka waxaan noqonaynaa laga bilaabo maanta dawladda Jubaland ee xubinta ka dawladda federaalka ee Soomaaliya en saas awgeed qodobadii hadaan gala qodobka koowaad ee aan wax ka bedelka ku sameeyney waa qodobka 26 oo ka hadlayay nidaamka dawladnimada ee Jubaland dastuurkeena asalka waxa ku qoran dawladda Jubaland inay tahay nidaam madaxtooyo dastuurkeena asalka waxaan u bedelay dawladda Jubaland ee Soomaaliya waa nidaam isku dhaaf ah madaxtooyo iyo baarlamaani baarlamaani iyo madaxtooyo aan waa qodobka koowaad waa in u baahanahay maanta inaynu ansixino qodobka labaad waa qodobka 7 waa qodobka 47 oo ka hadlaya qaab dhismeedka iyo waajibaadka golaha fulinta ee dawladda Jubaland gaar ahaan qaybteeda xusaysa maamulada degmooyinka iyo councilada loo dhisi doono degmooyinka Jubaland
waxaan soo qaadanay markaa farqadiisa shanaad oo ka hadlaysa maamulka gobolada iyo degmooyinka xarafka ba gudoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka waxaa magacaabaya madaxweynaha inta laga soo dhisayo golayaasha deegaanka degmooyinka dawladda Jubaland intii ay duruftu saamaxayso in dawlad goboleedku dawladdu ay degmo kasta ka qaban doonto doorasho qof iyo cod ah oo city mayorkooda iyagu soo dooran doona intaa waxaa sii magacaabaya madaxweynaha laakiin asalku muxuu yahay wuxuu yahay golayaasha deegaanka degmooyinka dawladda Jubaland waxay ku imanayaan doorasho waxaan filayaa qodobkaasi inuu caadi waa qodobka 47 ee dastuurka dawladda Jubaland marka labada farqadood basa ayaa wax lagaga soo kordhiyey qodobka 3aad oo wax ka bedelka lagu sameeyey waxa weeye waa qodobka 51 oo inoo ahaa dastuurkeenii hore maxkamadda sare ee dawladda Jubaland si la isugu soo ururiyo muxuu ahaa xafiisyada maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare waxaa la qaatay oo aanu aragnay inay xal tahay in maxkamadda dastuurka waxaa laga yaabaa laba sanadkii inay hal shaqo hesho ama laba shaqo hesho ama ay doorashadu doorasho shaqo hesho saas awgeed wadamada aan dhaqaalahoodu aadka u badnayn sida ay isticmaalaan inaan qaadano ah maxkamadda dastuurku waxay noqonaysaa qayb ka mid ah maxkamadda sare saas awgeed maxkamadda sare xarafka ba waa maxkamadda ugu sarreysa ee Jubaland isla markaana waxay noqonaysaa maxkamadda dastuurka xarafka ta maxkamadda sare ee Jubaland marka ay tahay maxkamadda dastuurka garsoorayaasheedu waxay noqonayaan garsoorayaasha maxkamadda sare oo lagu daray ama lagu kordhiyey 4 garsoore markuu kiis oo jira dastuuri ah garsoorayaashii maxkamadda sare iyo 4 garsoore oo si gaar ah iyagu dastuurka ugu xilsaaran ayaa kolka waxay noqonayaan garsoorayaashii maxkamadda sare waxaana 4 garsoore weeyaan kuwaas oo ay soo jeedinayaan gudiga adeega garsoorka waxaana ansixinaya golaha baarlamaanka dawladda Jubaland 4 garsoore garsoorayaasha maxkamadda dastuurka ee hadhow maxkamadda sare garsoorayaasheeda la geli doona kiiska dastuuriga waxay noqonayaan 4 garsoore oo ay soo jeediyeen magacaabistooda golaha adeega garsoorka gudiga adeega garsoorka oo ay ansixiyeen baarlamaanka dawladda Jubaland xarafka ja haddii golaha baarlamaanka ansixiyo garsoorayaasha la soo jeediyey iyaga oo la raacaya xarafka ja ee kore ee farqada 1aad madaxweynuhu waa inuu wareegto ku soo saaraa magacaabistooda marka 3 darajay marayaan 1 gudiga adeega garsoorka soo jeedinaya 2 baarlamaanka ansixinaya 3 madaxweynaha ayaa wareegto ku soo saaraya 4 garsoore 4 garsoore ee maxkamadda dastuuriga ah waxay dhamaan xuquuqaha kala mid yihiin garsoorayaasha maxkamadda sare oo qodobkan xarafkani wuxuu saxayaa xuquuqda ay yeelanayaan garsoorayaasha maxkamadda dastuurka ee aan ka mid ahayn garsoorayaasha maxkamadda sare waynu ognahay qodobada maxkamadda sare way dheeraayeen saas awgeed maadaama la isku daray intan hadda 4 garsoore lagu soo daray iyo xuquuqiyaadkooda inta maxkamadda dastuuriga sugaysa ayaan si gaar ah u soo qaadanay waxa iga xasuusina dastuurkeenu hore wuxuu ahaa 97 6 qodob oo 97 ka mid ah waxay ka hadlayeen maxkamadda dastuurka oo ah qodobka 55-aad qodobka 56-aad 57-aad 58-aad 59-aad iyo 60-aad 6 qodob markaa waan saaray maadaama maxkamadda dastuurka lagu daray maxkamadda sare oo ay la wadaagtay isbayskii maxkamadda sare haysatay saas awgeed dastuurkeenii oo ahaa 97 wuxuu noqonayaa 91 markaynu ansixinay kadib qodobka 4aad oo wax ka bedelka ku soo sameynay waa qodobka 65-aad
وأنا ماشي أو تصور قدر بديسي إسكا صور لمن قدر كان لحدني الشناد وحوى أمريكا ورا قدر كتضبع تناد وحوية مدة حيل هين تم بده حوينة إن وهاي حسوسين قدر كان وحنا وافتشنا تصور هجمورة دفتر على الصومالية هي لما أن استديا ده كونفورت كتشرة قدر بده ده خصية مدة حيل هين تم بده حوينة ما دام هاي مبدئيا اللي سوا فتشيا تصور كفدر على كأيو كو ممبر ستيتسك ساسويد أنا حرف كو فرق قد كوبات مدحوين وحلك هاينا يا مدة شان سنة وكب الله من أي تاريخ ذلور داريو حفيز كا واللفاق أي مرهور البرلمان كان سحيان تاس فرق قد تو مدحوينه مدحوينها مدة حليت كيسو لما ألو وحا أفرا إنو أطر تمو قبشادة حلك مدحوينها دولة جبلان فرق قد الله بعد وامد أو باهن الله سحيو een qodobka afraad waa qodobka tobnaad ee dastuurkeena Jubaland waxa lagu soo kordhiyay laba paragraph oo ka waramaya caafimaadku in uu yahay masuuliyadda dawladda in caafimaad tayo leh la helo iyo in la daryeelo dadka aan istaryeeli karin inta kaliya lagu kordhiyay qodobka tobnaad qodobka 17aad oo isaguna ka hadlayay nidaamka waxbarashada waxaan ku kordhinay isagana laba paragraph oo ah إنه مسؤولية الدولة تهاي تيين تا وحبرشادة إيو إن وحبرشادة هير دوكسيه أي تهاي خصب إنه والدين تو أهلان وحبرشو الدولة دون أي مسؤولية دا قاعدة إيسو إن تاسو كو إيجي هاي وحن بايقا حسوسين إنو تصور كينو نقضي ساقاشان إيو نانكا صور دنقني ساقاشان إيه هالقضب اللي حقضب تا قواي آيات محكمات التصور كيهين إن حرفه الروماني جها ورنا ماشى كسرى ساسو جت رأي أنكوب دل ABC هذه أدبادو مهتمين.